maamulka guud ee dugsiyada Nuruddin oo gurbaahinta la hadlay ayaa ka waramay qaabkii ay wax uga dhaceen dugsigani inamada ee Nuruddin iyo waliba qasaaraha la soo gaarsiyay qalabka kala duwan ee dugsigani yaalay. Mahad Ibrahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuruddin, ayaa sheegay in baaritaan lagu sameyn doono cidii ka dambeysay hawshani. Waxaan joognaa iskuulka Nuruddin ee inamada oo saaka ay ka dhacday runtii mashaqo. Aniga magacaygu waa Mahad Ibrahim Maxamed, waxaan ahay muasaska iyo maamulaha guud ee dugsiyada Nuruddin. Waxaa ila jooga maamulkii iskuulada iyo maamulkii ama guddoomiyihii dalladda waxbarashada gaarka ah ama ururka iskuulada gaarka ah, Dr. Cabdiraxmaan Ismaaciil Khayre, iyo maamulayaashii iskuulada kale. Waxaan hadalkan yara kooban u qabanaynaa iskuulkii inamadan dhex joognaa. Waxaad arkaysaan muuqaalada burburka iyo runtii khasaaraha ka dhacay iskuulka. Saaka xilligii nusa saaca, aniga iyo maamule Ismaaciil safar shaqo ayaa waxaanu ugu maqnayn burco. Markaa saaka xilligii nusa saacaha, markii ardaydu u soo dareertay, ayay arday gaar ah oo marka horena organized ahaa oo soo abaabulay buuqan iyo fawdadan inay dhacdo, oo dadkii ka dambeeyey ah oo runtii isla ardaydii iskuulka una meel kalena aan ka iman ayaa markiinu saacaha laga soo baxay ayay intay meel fadhiisteen iyagoo gruub ah ayay buuq sameeyeen. Security-gii iyo macalimiintii iyo maamulkii iskuulka qaar ka midii markay u tageenna buuqii wuu sii batay ilaa uu gaadhay heer la xakamayn kari waayo oo ay iskuulkii ardaydii wada jajabiyeen. runtii ujeedada runta ah ee arrinta mashaakilka intaa lee ka dambaysa ma garanayno. Waxaa laga yaabaa iskuulada Nuruddin waxay soo jireen rubuc qarni in ka badan, arday aada u badanna way dhigtaan, arday kale oo badanina way ka aflixeen. Masiibada intan leeg iyo ninkii maskarsaday isaga malag bay idhaan Soomaalidu yee inay halkan ka dhici karto wax aanu kaba fakarnay, maamul ahaan iyo odayaashii iskuulka ahaan ama maskaxdayda ku jirta ma ahayn. Laakiin way dhacday. Ciidanka nabadgelyada booliisku way yimaadeen, laakiin damage-ka meesha ka dhacay iyo dadka iskuulka dhiganayay ardayda oo fara badnaa oo markii dambe la iswada dhex qaaday way xakamayn kari waayeen. Aad bay u dadaaleen booliisku, wasiirka waxbarashada wuu yimi, guddoomiyaha waxbarashada gobolku wuu yimi. Runtii mashaakil aad iyo aada u culus ayaa iskuulkii ka dhacay. Mashkuladda sababteedana waxaa runtii
aanu baaritaan baan wadnaa bal hadda wixii sababay laakiin waxay doontaba ha noqotee wax heerkan gaadhsiin kara ilaa xad inay gaadhaan ardaydii iskuulka inay iskuulkii ay wax ku dhiganayeen saa u baabiiyaan oo u jajabiyaan runtii waa wax ayaan darro ah annagoo keliya ayaan darrada naguma aha eh ummadda iyo qaranka waalidiintii awlaaddaa dhashay macallimiintoodii wasaaradda waxbarashada ummaddeenna oo dhan ayaa waxay ku tahay qaran jab ayay ku tahay arrintaas sababtoo ah waxa waxyaabaha ilaa hadda aanu soo dee maamulkii iskuulka iyo macallimiintii ay sheegayeen waxaa ka mid ah inaan habsaamay oo iskuulka intuu ka soo daahay lagu yidhi joogso sidii nidaamku ahaa oo markii la joojiyey habsankii iyadoo aan maamulkii rikoord garayn iska tago kalaaska galay laga daba tagoo lagu yidhi kaalay qalad baad ku jirtaa ardaydii kaloo habsaamo halkan joogaad amar diida samaysay iyo rikoord buuggii loo gelinayay dhacdada maalinlaha iskuulka qof waliba wixii uu geysto habeennimadiibaa inanku qoraal uu ku soo qoray bahalkan facebooka inankii subaxnimadii isagoo habeenkii markaa wuxuu qoray iskuulka iyaga been baa ka socotay xilligii koroonaha ololihii cuslaa lagu jiray fasaxa laga soo noqday ayaa iskuulku been sheegay disinfectant tunnelska waxaan la idhaahdo ama buufinaya ardayda ayaa lasoo dhigay faraxalbaa lasoo dhigay wasaaradda ay imanaysay iyo guddida muxuu hayay covid-19-ka been baa loo sheegay adigu wax noocaasa oo dadka laga yaabo inay qaarkood arkeen inankii markaa waa loo yeer intaan isaga lala hadal waalidkiisi baa loo yeeray hooyadii baa timi hooyadii waxaa lagu yidhi bal inankii waxaan uu geystay isagii baaba qiraa loo yidhi anaa geystay saxna waan ahay maamuluhu markaa wuxuu ku yidhi xataa haddii aad dee iskuulkaagii weeyaanoo shalayna waad waxbaad ku dhiganaysay maantana waa adigan joogee ilaa qofku meel hadduu noco ama meel xun oo been iyo balaayo iyo brobagand iyo qudhun iyo akhlaaxxuma ka jirto wuu iskaga tagaaye say waxu jiraan midda labaad bal ka waran waatan hooyo ku ag joogtee haddii aad tidhaahdo gurigeega lama masixin uskag baa ka buuxa qadadii baasta fuudku dareerayaa naloo keenay haddaad bal hooyadaa waxaa ku tidhaahdo ka war annagu markaa lamaan joogin waa sidaan warka ku helayno adigu inankii hooyadaasi si mas-uuliyad lebay u canaanatay waxaa la yidhi dee inankii waa kanoo wuu taagan yahay oo aad wada joogtaane idinku soo wada hadla xataa iskuulka lagama joojin lama eryin lalama diririn lama caayin lama canaananin orda adigii waalidkii baaba dee ku xanaaqday iyagoo waalidku ku xanaaqsan ilmaheedii ayay kadinka ka wada baxeen dabadeedna waxaa xigtay in aafaysan oo isaga noociisa ah oo organized crime horeba ugu talagalay dembi abaabulan booliskaanu daynayaa iyo xeer ilaalinta iyo dadka shaqada ku leh ay abuureen inay samaystaan rabac fitnaduna waxay leedahay way hurudaa cadhaalla ha ku dhacda cidda toosisa gruubkaa kooban ayaa fitnadaa sameeyey meeshoo dhallinyar baa isugu timi dhallinyaradana waa naqaanaa markii tani dhacday iskuulkii gebigiisiiba waa la rigaax ardayda ma wada aha waa in ka mid ah oo runtii kooban dabadeedna ardaydii waxay dooneen markaa macallimiintii iyo markii lala hadlay way joogsan waayeen dabadeedna ardaydii baa difaac galay iskuulkii inay ka difaacaan intii ardayda aan rabshad iyo balaayo wadina midmid bay u duseenba oo ay dareereen intii isa soo abaabushay
ayaa waxay sameeyeen in xafiisyadii iyo fasalladii iyo kuraastii iyo kombiyuutaradii iyo kamaradihii CCTV kamaraheed duubayay iyo seerfaradii iyo dokumentiskii ardayda iyo wixii oo dhan ay baabiiyaan. Laakiin nasiib wanaag ilaahay baa mahad lehe, laboratorygii science laboratorygii ama shaybaadhkii oo chemical reagents halis ah oo hadday qaarkood bannaan u soo baxaan ama qororadaha dhulka lagu daadiyo damage aad iyo aad iyo aad u weyn geysan lahaa, ayaa arday intay gudaha ka galeen laabkii ayay wixii kuraas iyo miisas yaalay daaqadihii iyo albaabadii ku soo tiiriyeen. iyagiina waa lagu qaar kale oo fara badanina kadinkiibay istaageen. sidaasaa runtii ilaahay khasaare kaa ka sii badan uu ku badbaadiyey, oo iyaga laftooda iyo ummadda meesha joogta, maamul iyo macalin iyo arday iyo cid askari iyo ciddii timiba runtii waxyeeli lahaa. leanno balaayada intaa leeg booliska laftiisu si mas-uuliyada bay runtii u dhaqmeen, sababtoo ah way yimaadeen taliya ku-xigeenkii RRU-daa yimi, guddoomiyihii waxa yimi muxuu ahaayey taliyihii hoggaankii howlaha yimi, waxa yimi allahuma salli calaa muxamedin taliyihii saldhiga koodbuur, waxa yimi taliyihii qaybta galbeedka, waxa yimi birmadkii, macnaha ciidan booliis may kala hadhin. way la hadleen, waxay dooneen inaanay gacan adag iyo bir iyo xoog maadaama balaayada de meesha taallaa intaa leekayn inay xaaladda dejiyaan. niman odayaala oo dareen waalid iyo wadaniyadeedba waday ayay ahaayeen, hase yeeshee waxba way kaga guri waayeen. ilaa markii dambe iyagu ay iskood intii fawdada waday u daaleen oo yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu dilloba macalimiintii iyo maamulkii inaanu dillo. macalimiinta qaar baa dhaawacan, ardayda dhexdoodu dee waxay noqotay ardaydaa faraha badan ee 1000 iyo siyaadada arday ah ee meelkooda jooga wixii ay tuurayeen ayaa qaar badan iyagaba dhaawacyo gaadhsiiyeen. waxaa jira askar booliskii ah oo iminka askari booliska ilaa hadda intaan ognahay oo dhaawac isaguna runtii qaba. waxaa yimi guddoomiyihii waxbarashada gobolka oo runtii khayr allaha siiyee, iyadoo dee xaaladduna aad u daciiftay oo dad badani tageen oo in badani dhuunteen, iyagaaba iska duubayey intay moobilla ay soo khabaysteen, qaarkood soo qaateen ama moobilla ay soo qarsadeen ayay duubeen, baraha bulshadana way wada yaallaan, cidba may ka qarinaynin. markaa runtii masiibadaasaa dhacday. dad badan baa laga yaabaa inay u arkaan oo ama dee wejiyaal kala duwan ha yeelatee inay tahay mushkilad annaga nagu gooniya. annaga mushkilad nagu gooniya maaha, tacabkii dalka iyo dadka iyo da'yartoodii iyo waalidkii dadaalayay iyo ummaddii mustaqbalkeeda aynu sheebgaraynaynay maanta wakaase wakaa waxa ugu badan ee kuwa kale ay ku raacayeen waxa weeyaan nidaam arday lala xisaabtamayo, imtixaankiisa la xisaabinayo, habsankiisa iyo maqnaanshihiisa la xisaabinayo, dhaqankiisa iyo timajarkiisa iyo dirayskiisa iyo surwaalka uu isku dhejiyey, intan lagu ayaa caruurta qaar badan halkaa gaadhsiiyey. runtii caruurtu inay social media saan u isticmaalaan dembiga koowaad iyagu kuma leh. waxay arkayaan sheekh sheekh weeraraya oo miidiyaha ka caayaya, waxay arkayaan suldaan suldaan caayaya, waxay arkayaan madaxdii qaranka iyo dadkii muxuu ahaayey ummadda ugu sarreeyey oo iyagu wax aan laa'iq ahayn bal ee laga xishoodo in gaar loo yidhaahdo amaama almala' washaashaat la taagan. markaa waxa weeyaan dadkaasi in badan baan anagu ka hadalo, waxaan nidhi bad example for the kids we are teaching in the schools, tusaale aad iyo aad u xun oo inaan dhaqan u lahayn oon diinteenna ahayn
on Islam nima ahayn on Soomaaliland nima ahayn on dhaqan Soomaaliyeed ahayn ayaa socda ee waraaynu iscayntayno Ilaahay ba mahadle maanta khasaare inta ka badan oo nafay ma taalo schoolka wasiirka waxbarashadu wuu yimi wuxuu yiri maxaynu yeelaa indhihiisu ku arkay way wada sawireen saxaafadda waanaga u yeernay way wada sawireen kuwii jajabinayay ee awlaadayadii iyo ardaydayadii ahaa ee aanu duco iyo dadaal intaba la garab joognay ee aanan garan karin waxaanu ku mutaysanay inaanu halkaa gaadhno ta waxay noqonaysaa in runtii arrinkaa aada looga baaraandago wasiirka waxaan isla qaadanay usbuuc bal in khasaarahan iyo dhibkan iyo dhibaatada dhacday iyo dhaawacyo laga yaabo de inay leen wuxuu xaalad qayqra caadi ahayd inay soo baxaan inaan sabtidan soo socota ilaa sabtideeda ardayda intii wanaagsanayd ee fiicnayd ee fayoobayd ee sharafta badnayd oonu mahad celinayo iyo inta kale ee la duufsaday iyo inta shaydaanku sida xun wax u tusay intaba in xaaladda under control aan ku hayno waalid iyo markaasi maamul iyo macallin bana aan saas sugno haddii insha allahu tacaala intaa wasaaradda aanu isku ognahay iskuulka lagu hagaajin kari waayo ama wax lagaga qaban kari waayo war dambe ayaan idinla wadaagi doonaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalladda waxbarasho ee albajri oo sheegay in dhibaatadani dhacday ay aada uga xun yihiin indhihiinaan ku aragnaayo wax u baahan maaha inaan maanta caddayn ka bixino anoo ku hadlaya afka dhammaanba iskuullada brivateka ee somaliland dalladda albajri waxaan ka xunahay waxaa dhacay ubadkeenu geysteen runtii sababtu doonaha lahaadee waayo xalaan ka hadlayna masaajidka calimataan intii nila socotay tarbiyadda caruurta marka tarbiyadeenni hadday sidaa noqoto runtii dhibayna u tahay laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa iskuulkana insha allah waxaan damagekan ku dhacayna waa la daweyn doonaa wixii da'yartaa dhibaatadaa geysatayna runtii laamaha ay hooseyso saa u sheegeen maamuluhu bilaysku ka mid yahay iyo ciddii markaa baadhitaan ku wadaba waa la ogaan doonaa laakiin anagu waxaan markaa halka cadaynaynaa inuu arrintaa ka xunnahay dhibna ay tahay qaran ahaan ummad ahaan iskuullada kuwa dowladda iyo kuwa brivateka waxaan oo kale inaanay noo fiicnayn aanana soo noqnoqon insha allah marka waxa weeyaan waa ubadkeennii laakiin saa u sheegayaan mahad runtii waxyaabahan midiyaha la ydhaha ama waxaan iminka dadku wada xidhiidhaan ee baxlaa yarayn haysano runtii mashaakil badan bay leeyihiin sawir yaroo meel laga soo qaaday baa lagu rugmanaya marka waxaa naga dardaarana runtii waxyaabaha noocaasa dadku inay iska ilaaliyaan amaam allah wa amaam annaasna runtii waxa weeyaan qofku wuxuu maanta ku hadlo ama wuxuu geysto berigii hore qofku markuu dembi sameeyo meel ka sameeyo dembigu u koobnaan jiray laakiin maanta caalamku ku baahaya runtii dhaqan inoo ma aha dhaqan islaam ma aha dhaqan wanaagsan ma aha dhaqan ardaynimo ma aha waxaasoo kale inaan sameyno ardayga markaa waxaan isaga laga shaqeynayo nidaamkiisa iyo sistemkiisa iyo tarbiyadiisa ee isaga maslaxadiisa la eegayo waad habsaantay ruxunbaad xulan tahay itixaankaaga wanaaji dee waxa weeyaan taasi runtii waa musiibo wax kaloo dhahna ma jirto runtii waa musiibo musiibadan ilaahay naga badbaadiyo iskuulkana runtii waan ka xunnay arrintaas soo gaadhay ciddii geysatayba laamaha ay khoseysaana go-aankeeda ka gaadhi doona laakiin anagu waxaan leenahay runtii bahweynta waxbarashada ta qaranka iyadoo isku mid iyo ta ahligaba runtii arrimaha waxa ay nagu soo kordhay runtii qaabka xunle ee warbaahin ee nooca waxyaabaha yarane caruurta da yarta meelaha ay ka arkayso runtii aada loo kaantaroolo markaa waalid iyo wasaarad iyo iskuulbaha la yska kaashado